sannadkii kun sagaal boqoliyo sagaashankii waxa dhacay dhicii madxaf ee ugu weynaa taariikhda tuuga ayaa waxay hadeen sawirre iyo farshaxana qiimahoodu ay gaadhayaan shan boqol oo milyan oo dollar qaabka ay u soo galeen madxafkan tuugadanina wuxuu ahaa qaab, qaab aad u maskax badan waxayna ku qanciyeen tuugadani ilaaladii madxafka inay iyagu ka furaan albaabka oo manay baahan inay xoog ku soo galaan ama ay ka soo galaan daaqadaha sida yay ku sameeyeen tuugadaasi waxaa soo dhan qisada oo faah-faasan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenna maanta madxafka lagu magacaabo gadner waa mid ka mid a madxafyada ugu qadiimisan ee ku yaala dalka maraykanka waxaa laga furay magaalada boston sannadkii kun sagaal boqoliyo saddexdii micnaha ka hor wax ka badan qarni madxafkanna waa qasri qadiimiya oo aan waxba laga bedelin laga soo bilaabo markii la dhisay sababtoo a gabadhii dhistae madxafkan waxay ku qortay dardaarankeedii inaan wax badan laga bedelin madxafkan iyadoo la raacayo dardaarankeedaasna wax badan lagama bedelin mudadaas qarniga ka badan ee uu dhisnaa laakiin waxaa lagu qalabeeyey madxafkan noocyada kala duwan ee amniga sida kamarooyinka ilaalinta qalabka digniinaha iyo qalabka ogaada dhaqdhaqaaqyada dhismaa madxafkanna marka laga eega dhanka dibadda wuxuu eegyahay dhismo iska caadiya laakiin gudaha waa madxaf aada u qurux badan qol kasta oo dhismaani uu ka kooban yahayna wuxuu leeyahay nashqad u gaara isaga arrinkaasina wuxuu siiyey madxafkan qurux aada u weyn waxaana gudihiisa yaallo wax ka badan laba kun iyo shan boqol oo farshaxan qiima farshaxanadan isu geyntooduna waxay gaadhayaan tobannaan bilyan oo dollar dabcan arrinkanna wuxuu ka dhigay madxafkan hadaf ay soo beegsadaan tuugadu taariikhdu maalinta ahayd sideedii bishii maach ee sannadkii kun sagaal boqoliyo sagaashankii waxaa ka dhacay madxafkandhac aadau weyn waxaana laga xaday saddex toban farshaxan oo ka mid a farshaxankii dhex yaalay kuwaasoo qiimahooda uu gaadhayay shan boqol oo milyan oo dolar micnaha haaf bilyan dolar meesha uu ku yaalay madxafku maalintaas wuxuu ahaa mid deggan oo ku abboon toogadu inay fuliyaan hawshooda maalintaas habeenkeedii waxaa ilaalinayey laba ilaalo la madxafkan ilaaliyaha koowaadna waxaa lagu magacaabayey richard abith waana kan sawirkiisu ilaaliyaha labaadisna waxaa lagu magacaabayey randi laakiin lagama faafin isaga sawir ama xog dheeraada oo ku saabsan richard ayaana laga faafiyey xog badan sababto a wuxuu ka yahay qayb muhiimo qisada habeenkaas ilaaliyaha koowaad ee richard shaqadiisu waxay ahayd inuu fadhiista miiska ilaalinta woo uu ka daawado kamarooyinka t v-ga halkaasna uu ka ilaaliyo ilaaliyaha labaad ee randi isagana shaqadiisu waxay ahayd inuu ku warwareego madxafka woo uu hubiyo in wax kastaaba ay saxsan yihiin saacaddu markay ahayd kowdii habeennimo waxa yeedhay qalabkii digniinta ee ku dhegsanaa dabaqa saddexaad ee sheegaya in dab uu ka kacay meesha richaardna wuxuu la soo hadlay randi wuxuuna ku amray inuu aado dabaqa saddexaad oo uu bal soo eego xaalka halkaas randi wuxuu tegay dabaqii saddexaad laakiin wax dhiba may jirin waxayna is idhaahdeen qalabka ayuu khalkhalgalay oo iska soo diray digniinta soddon daqiiqa kadib meelahaasna laba nin ayaa u soo dhowaaday madxafkii laakiin labada nin may ahayn laba nin noocaadiya ee waxay haayeen ciidan waxayna ku qaraaceen albaabkii ilaaladii iyagoo kula fura albaabka waa ciidankiiya ilaaliyihii koowaad ee richard ayaa maqlay qaraacii markii uu eegay kamarooyinkiina wuxuu arkay in ciddan qaraacaysa ay tahay ciidan wuxuuna la hadlay ilaaliyihii kale isagoo u sheegay inuu hoos u soo dego sababtaa waxaa laga yaabaa inay wax dhaceen intaa kadib wuxuu ka soo kacay richard meeshii uu fadhiyey wuxuuna yimi albaabkii ay qaraacayeen ciidanku ciidankiina waxay ku dhaheen cid ayaanala soo hadashay oona soo wargelisay indab uu meesha ka kacay wuxuuna ku yidhi ilaaliyihii richaard qalabka dabka ayaa digniin soo diray laakiin arrinkii waan eegnay wax dhib ana ma jirto ciidankiina waxay ku dhaheen waa sexadayna dhibaata jirin laakiin annaga shaqadeedu waa inaan meesha badhno oon gudaha u soo galna madxafka ilaaliyihii richard wuxuu sheegay in isaga amar lagu siiyey inaanu albaabka cidna ka furin laakiin ciidankii way ku adkaysteen arrinkii ilaa uu albaabkii ka furay ciidankii waxay soo galeen madxafkii markii koowaadna waxay tegeen miiskii ilaalinta waxayna fiiriyeen kamarooyinkii waxayna ahaayeen qaar isku daeyay inay ka fogeeyaan ilaalada miiska ilaalinta sababto a badhinka keliya ee sida tooskaa ugu xidhan saldhigga ciidanku wuxuu ku yaallay miiskan intaa kadib mid ka mida ciidanka ayaa ku yidhi ilaaliyihii waxaan filayaa inaan meel kugu arkay ilaaliyihiina wuxuu ku yidhi may waad khaldan tahay qof caana ma yihin meelnaigumaad arag ninkii ciidanka ahaa <laughs> ee labaad ayaa soo dhex galay oo yidhi wejigaagu iguma cusbe ee waxaan u malaynayaa inaan kugu arkay liiska dadka la raadinayo ee yaallo saldhiga waxayna ka dalbadeen ilaaliyihii inuu soo bixiyo aqoonsigiisa ninkii ciidanka ahaa wuxuu eegay aqoonsigii wuxuuna ku yidhi hadda ayaan ku gartay waxaad ka mid tahay dadka la raadinayo waxayna qabteen ninkii ilaaliyaaha weyna xidhxidheen waktigaasna waxay mi ilaaliyihii labaad wuuna la yaabay arrinka dhacaya laba nin oo ciidana oo saaxiibkii xidhxidhaya wuxuuna weydiiyey maxaa dhacay laakiin isagiina way qabteen oo waa xidhxidheen markanna si saxa ayay ugu sheegeen waxay u socdaan waxayna ku dhaheen ciidan manihin ee waxaan nahay rag idinxadaya intaa kadib waxay geeyeen dabaqii hoose waxayna wejiga kaga xidr xidheen xabaga masharooto sawiradanna waa sawiro dhabo oo laga qaaday markii dambe ee ciidanku ay meesha yimaadeen intaa kadib labadii nin a ciidanka ahaa waxay iska leexiyeen kamarooyinkii dabcan iyadoo ay ku xidhnaayeen madxafkan qalabka sheegayaen cid ay meesha soo gashay haddana qalabkaas si toosa ugumuu xidhnayn oo fariinta ugumuu dirayn saldhigga ciidanka ee qalabka meeshan ku xidhnaa waxay fariinta u soo dirayeen ilaaliyaha meesha fadhiya ilaaliyuhuna isaga ayaa taabanaya badhin ku yaalla halkaas si uu fariinta u gaadhsiiya saldhigga ciidanka micnaha habka ilaalineed ee madxafkani wuxuu haa mid aada u liita arrinkaasina wuxuu haa arrinka u saalay hawsha tuugada oo markiiba gudaa u galay madxafka qolalkiisii kadibna ka qaatay halkaas farshaxano kala duwan laakiin waxay qaateen saddexa toban farshaxan oo keliya iyagoo haddana habeenka oo dhan haystie uo awoodu lahaa inay wada gurtaan waxa meesha yaallaba manay qaadan sidoo kale farshaxanadii ugu qaalisanaa ay yaalay meesha waa sax kuwa ay qaateen waxay ahaayeen iyaguba qaar qaaliya laakiin waxa yaallay madxafka qaar ka qaalisan arrinkaasna waxaa kasii xumaa inta ay soo fujin lahaayeen farshaxanadan oo ay macalfareemka ku soo furi lahaayeen midda ayay dhinacyada kaga googooyeen qaab weyn ayayna u dhibaateeyeen farshaxankii qiimaha waxaay qaateen waxay ahaayeen qaar aad uqaaliya sidaen soo sheegnayna waxay qaateen saddexa toban farshaxan waxyaabahaas ay xadeen qiimahooduna wuxuu ahayay sugeyn shan boqol oo milyan oo dollar arrinkanna wuxuu ka dhigay tuuganimadan iyo dhacan dhicii farshaxana ee ugu weynaa taariikhda subaxii maalintii ku xigtayna waxay madxafkii shaqaalihii ka shaqaynayey waxayna arkeen xaalka madxafku ku sugan yahay iyo waxa ka dhacay gudihiisa si degdegana waxay la hadleen ciidankii mudeer kadibna ciidankii iyo f b idi ayaa meeshii yimi waxayna ku bilaabeen baadhitaankii hankii <tankyo> hoosena waxay ka heleen labadii nin ee ilaalada ahaa uu la xidhxidhay sawiradanna sidaan idiin soo sheegay waa sawiro xaqiiqa oo wakhtigaas laga qaaday ilaaladii waxay ahaayeen dadkii koowaad ee baadhitaanka lagu bilaabay iyadoo howlgalka qaabka ay u soo galeen tuugadu madxafkan uu ahaa qaab aada u maskax badan inay soo xidheen maryaa ciidanka oo ay sii ogaayeen qaabka ay u shaqeeyaan ilaalada madxafku wuxuu ahaa arrinkaasi arrin maskax badan laakiin howsha tuugannimo lafteedu waxay ahayd mid doqoniimo ah sababtoo aa ta koowaad waxay awood u lahaayeen inay xadaan farshaxan ka badan inta ay qaateen talabaadna may qaadan farshaxankii ugu qaalisanaa ta saddexaadna way kharibeen farshaxanadii waxayna ka jeexjeexeen dhinacyadii waxayna kala soo baxeen halkaas ciidankii in tuugadani ay ahaayeen tuuga la soo kiraystay micnaha cid ayaa soo kiraysatay oo lacag ku siisay inay soo xadaan farshaxanka sidaa darteed may garaneyn sida ay ula macaamuli lahaayeen farshaxanadan oo ay u ilaalin lahaayeen sababto ah khibrad umay lahayn ciidankiina waxay baadheen meeshii bal inay ka helaan waxhaadi o ay leeyihiin tuugadii oo ay kaga tegeen meesha laakiin may helin farahoodii ama dhiyan eegoodii markii <marche> wa e la waraystay ilaaladiina waxaa laga sawiray sawira tilmaamihii ay sheegeen ilaaladu sida ay sheegeen ilaaladiina waxay sheegeen in labada nin ee tuugadaaba ay lahaayeen shaarba waaweyn laakiin waxay u badan tahay in shaarbahana ay haayeen qaar ifeyka ciidankiina waxay ka sawireen tilmaamihii laba sawir oo ah iyagoo shaarbala iyo iyagoo bilaa shaarba astaamaa laga sawiray tuugadaasna inta badan waxaa sheegay ilaaliyihii labaad ee randi laakiin ilaaliyihii koobaad ee richard isagu wuxuu sheegay inaan u xasuusan sida ay u ekaayeen tuugadu xitaa markii la tusay sawiradii laga sawiray oo la weydiiyey ma u eegyihiin tuugadii wuxuu ku adkaystay inaanu xasuusan wejigooda arrinkanna wuxuu inagu riixayaa mid ka mida aragtiya lagu fasiray dhacdadan oo ah in tuuganimadan uu ku lug leeyahay ilaaliyaha richard arrinka aragtidan muujinayaana wuxuu yahay tuugadu waxay ahaayeen qaar garanayo wax kasta oo kamida ilaalinta madxafka waxayna gelinayeen meesha uu ku yaalla badhinka keliya ee ku xidhan saldhigga ciidanka waxayna ogaayeen sidoo kale meela ay ku xidhan yihiin kamarooyinku arrimahana ma ogaan karaan dadka madxafka ka shaqeeya mooyaane intaana waxa sii dheer richard wuxuu ahaa kii soo geliyey tuugada madxafka ee albaabka ka furay iyadoo haddana xeerarku ay u diidayaan ilaalada inay cid soo geliyaan madxafka xitaa ciidanka ha ahaadaane laakiin richard wuxuu sheegay inaan u ka warhayn xeerkaas ah inaan lasoo dayn ciidanka oo uu islahaa waa ciidan a iska soo daa laakiin ugu dambay richard inuu arrinka ku lug leeyahay keliya waa aragtiyuun ciidankiina kumay sugin wax eedayna ninkan waxa keliya ay samayn karayeen ciidankii wuxuu ahaa inay dib u baadhaan liisaska ay hayeen ee dambiilayaasha oo ay baadhaan dambiilayaal ama toogo hore u fuliya howlo noocan oo kale ah farshaxanadan la xadayna waxay ahaayeen qaar ay taqaana cid kastaaba oo aanay macquul ahayn inay suuqyada geeyaan oo ay iibiyaan waxaana la isweydiiyey maxay ku samayn karaan tuugadani farshaxankan haddii aanay iibin karin oo la ogaaniyo haddiay is yidhaahdaan iibiyasg ta koowaad oo ah tuugadan waxaa jira cid ka dambaysa oo soo dirtay sida maafiyada ama nin hantiila oo jecel inuu uruursado farshaxanada isaga ayaana lacag ku siiyey tuugadana inay u fuliyaan hawshan isaga ayaana qaadanaya farshaxankan oo dhiganaya meel aanay dadku ka arki karin sida meel u gaara isaga uu ku uruursado farshaxanada keligii ayaana daawanaya oo cid kale ma arki karto arrinkanna maaha arrin la yaab le waana wax dhici kara suurtagalnimada labaadna waxay tahay tuugadu iyaga ayaa shaqaysanaya oo cidimay soo dirsan laakiin waxay xidhiir la leeyihiin maafiyooyinka waxayna ku soo bandhigayaan farshaxankan ay xadeen suuqa madow oo ay ku iibinayaan laakiin markaasna cidda iibsata waxay ku qasbanaanaysaa inay ku qariso meelaanay cidna kaarki karin iyo suurtagalnimada saddexaad oo ah laga yaabaa inay u xadeen tuugadani farshaxankan si ay uga dalbadaan madxafka madax furasho ay ugu soo celiyaan alaabtooda intaa kadib waxay soo bandhigeen maamulkii madxafku jaysad gaadhaysa hal milyan oo dollar oo la siinaya ciddii keento xog lagu heli karo farshaxanadii la xaday dabcan hal milyan oo dollar waxay ahayd lacag badan laakiin marka loo eego qiimaha farshaxanka waxay ahayd lacag yar oo tuugadu may ogoleen inay qaataan lacagta intaas leeg dad badan ayaana damca inay ku guulaystaan jaaysadan oo ay xog ka soo ogaadaan farshaxankii la xaday dad badan ayaana soo wacay madxafkii inta badan wicitaanadaasina waxay ahaayeen qaar aan qiimo badan lahayn oo aan waxba laga faa'idin laakiin mid ka mid a wicitaanadaasi waxay jiraen nin sheegay inuu garanayo laba nin oo xidhiir laleh maafiyada iyo suuqiyada madow kuwaasoo u eeg sawiradii laga faafiyey tuugada wuxuuna sheegay in labadaas nin uu uga shakiyay inay yihiin tuugadii sababtaa wuxuu sheegay ninkaasi in labada nin ay qarsoomeen laga soo bilaabo markii dhacdadan tuuganimada ay dhacday ciidankiina waxay dabagaleen labadaas nin ee uu ninkaasi usoo sheegay ugu dambaynna marka ay heleen waxay heleen mid ka mid a oo lagu dhex dilay gaadhigiisa dhexdiisii laguna dhex riday gaadrhiga dhanka dambe ninkii labaadna isna wuxuu ku dhintay cisbitaalka sababta uu u dhintayna waxa lagu sheegay inuu wadna xanuun ku soo booday sababta wadnaxanuunkaasna dhakhaatiirtii way garan waayeen ma wuxuu u dhintay ninkani wadna xanuun caadiya mise cid ayaa ka dambaysay dhimashadiisa haddayn ku eegna il maskaxaysan haddii isaga iyo saaxiibkii ay dhinteen isku wakhti saaxiibkiina loo dilay qaabkii fooshaxuma ayn soo aragnay waxayn leenahay wadna xanuunkani maaha mid dabiiciyee waxbaa ku jira meesha haddaba ma laga yaabaa in labadan nin ay dhintay ay ahaayeen tuugadii xaday madxafka qofkii soo shaqaalaysiiyey ayaana ka takhalusay kadib markii uu ka qaatay farshaxankii waa suurtagal arrinkaasi laakiin ma jiro cadayndhaba oo muujinaysa in raggaasi ay yihiin tuugadii waxaa la gaadhay sannadkii kun sagaa boqoiyosagaashaniyo toddobadii kadib toddoba sano dhicii madxafka madxafkiina wuxuu kor u qaaday jaaisadii wuxuuna ka dhigay shan milyan oo dollar markii jaaisadii kor loo qaadayna waxaa ka dhexdhacay dhacdooyin muhiima qisada intan soo socotana waxaa ku jira dad dawra ee si fiican iila soco dhacdooyinka dhacay wakhtigan dambe may sababin ciidanka ama dembi baadhayaashu laakiin waxaa sababay saxafi lagu magacaabo tom meshberg ninkani wuxuu waha ahaa nin saxafiya wuxuuna ahaa mid si weyn u danaynaya kiiskan intii uu kiiskan baadhayeyna wuxuu bartay nin ku caana xadista farshaxanka oo lagu magacaabo konor konor-kanna wuxuu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn xadista farshaxanka ee magaalada boston ninkaa saxafigaana wuxuu baadhay xatooyooyinkii ninkan konor lagu magacaabo uu hore u sameeyey wuxuuna arkay in qaabka loo fuliyo dhici madxafku ay aada ugu eg tahay qaababka uu ninkaasi isticmaali jiray laakiin sababta ninkan loogaga shakiyi wa waayay kiiskani waxay tahay wakhtiga tooganimadana ay dhacday konorkani wuxuu ahaa mid xidhan welina uu xidhnaa wakhtigaas ay maraysay kun sagaal qo yosagaashaniyo toddobadii wuxuuna ka fikiray saxafigaasi suurtagal ma tahay in ninkani uu leeyahay saaxiibo kale oo hawsha iyagu fuliyey isaguna uu qorshaa u dhigay markii uu baadhay asxaabta konorna wuxuu ogaadeen nin lagu magacaabo william ninkani isagu wuxuu ahaa nin ka ganacsado farshaxanka wuxuuna ahaa nin dembiyo hore gale oo lagu haysta dembiyo hore wakhtigaasna f b i da ayaa ku daba jirtay oo dembi ku haysatay ninkan waxaana lagu <laughs> haystay dembiya ay ka mid yihiin hub iyo maandooriyaal sidoo kalena waxaa lagu haystay inuu hayo qaar ka mid a farshaxanadii uu ninkan conor lagu magacaabaa soo xaday ka hor intaanuu xabsiga gelin oo aan la xidhin tom wuxuu bilaabay inuu faafiyo maqaalo uu kaga hadlayo saaxiibtinimada konor iyo william iyo in labadan nin laga yaaba inay ku lug leeyihiin dhicii ka dhacay madxafkii gaarnar wuxuuna soo faafiyey maqaalo badan uu kaga hadlayo william kaasiya dhacan ilaa xad uu gaadhay william inuu soo waco tom uu ku yidhaahday iga daabeentan aada iga faafinayso aniga ayaaba kiisas laygu haystaa oo barhtamaa ugu jira hadda wakhtigaasna waxay u eeg tahay inuu isbedelay qaabkii uu fikirayay william markii hore wuxuu u arkayey saxafigan cadowgiisa iyo inuu rabo inuu ku soo caan baxo laakiin wuxuu ku fikiray waxa laga yaabaa inuu warbaahinta isagu adeegsado si uu dhibkan iyo eedeymahan uu ku jira uu uga baxo maalin maalmaha ka midana saxafigii toom waxa soo gaadhay wicitaan uga yimi qof aanu garanayn ninkaasina wuxuu ku yidhi qof aad garanaysaa ayaa ii kaa soo diray waxaad iigu timaadaa caawo meesha sidaas iyo sidaasa toom markiiba uu gartay in ninkan uu soo diray willyam wuuna ogolaaday arrinkii habeennimadii ayuuna ugu yimi meeshii uu kula ballamay gaadhigii uu ninkaasi watay ayuuna fulay waxayna socdeen muddo hal saaca oo waxay ka fogaadeen magaaladii intaa kadib ninkii wuxuu istaajiyey gaadhigii guri meel cillaa ku yaalla dhinaciisa waxayna gudaa u galeen gurigii guriganna wuxuu ahaa meel istoodha oo alaab badan ay taallo wuxuu furay ninkii sanduuq uu ka soo saaray waraaq farshaxana wuxuuna ku hor furay saxafigii toom hortiisa farshaxankanna wuxuu ahaa farshaxan doom bad maraysa oo dabayla ay ku kaceen wuxuuna ka mid ahaa farshaxanadii laga xaday madxafkii toom uu rumaysan waayey waxaan uu arkay ninkiina wuxuu ahaa mid tooshka ugu iftiimanaya si toom uu si fiican ugu arko oo uu xaqiiqsado mid xaqiiqa oo dhaba inay tahay wuxuuna si fiican u tusay dhinacyadii laga jeexjeexa iyo saxiixa ku yaalla intaa kadibna uu laalaabay farshaxankii waxayna ka soo baxeen gurigii oo waxay raaceen gaadhigii dib aa di. ina ugu laabteen magaaladii ninkiina wuxuu ka codsaday toom inaanu cidna u sheegin sheekadan muddo saddex maalmood a inta ay u qaadayaan farshaxankan meel kale saddex maalmood kadibna soo bandhiga ayuu kuyidhah oofaafi sheekadan aan ku tusay sidaasay una sameeyey toomoo markiiba muu sheegin ciidankii arrinkii wuuna la yaabanaa sababta williyam uu u tusay farshaxankan laakiin mudeer kadib uu ogaaday sababta william wuxuu ku yidhi maalmoyar kadib af baidii waxaan hayaa xog weyn oo lagu soo celin karo farshaxankii farshaxankii laga xaday madxafkii gaanar laakiin shuruudaha uu watay waxay haayeen qaar waaweyn william wuxuu ka dalbaday ciidankii inay ka cafiyaan eedaymaa lagu haysto oo dhan ee aan xidhiir kala lahayn dhacan madxafka dalabka labaad ee uu watayna wuxuu ahaa in la sii daayay saaxiibkii konor iyo dalabka saddexaad oo ahaa in la siiye shanta milyan ee dollar ee madxafkii uu soo bandhigay ciidankii waxay ku yidhaahdeen maxaad ku caddaynaysaa inaad hayso farshaxankii wuxuuna ku yidhi la hadla saxafiga tom isaga ayaa idiin xaqiijin doona ciidankii waxay la xidhiidheen toom toom na wuxuu uga warramay wixii dhacayyo in uu arkay farshaxankii waxa waraystay tom khubaradii madxafka waxayna weydiiyeen su-aale ku saabsan farshaxankan uu arkay sida qaabka loo jeexjeexay farshaxanka iyo meesha uu saxeixu kaga yaalay iyo waxyaabo la mida u ay ka ogaayeen farshaxankaas wuxuuna <mucho> uga warramay wixii uu arkay laakiin wuxuu ku yidhi wakhti kooban ayaan eegayay waraaqdaas xilli habeenimaana way hayd oo wax kasta kama jawaabi karo laakiin wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu arkay farshaxankii dhabta ahaa laakiin ciidankii may rabin inay u hoggaansamaan dallabaadka willyam inay eedeyma ka Ina tuuraan isaga saaxiibkiina ay sii daayaan weliba lacagna ay ugu sii daraan waxayna u arkeen ciidanku heshiis noocan oo kale a mid dullaysi ku ah yaga wakhtigaasna konor ayaa meeshiisa u dhex galay wuxuuna bilaabay inuu u qirta ciidankii inuu wax ka ogyahay meesha ay yaalaan farshaxanku wuxuuna sheegay in sanada ka hor isagaya nin kale uu shaqaaliyiysaa inay aadeen madxafka gaarner oo ay arkeen sida uu u liita nidaamka amnigoodu wuxuuna ku faanayeybakonor in ninkii la socday uu furay daaqaddii madxafka maalma kadib markai ay suu ag mareenna ay arkeen iyadoo daaqadii sidii u furan oo aan la xidhin ilaa xadkaasay u liitay amniga madxafku wuxuuna u sheegay konor ciidankii in shaqaalihiisii ay sii wadeen hawsha oo ay iyagu fuliyeen tuugannimada markii la xidhay isaga laakiin shaqaalihiisaasi may ahayn sidiisa oo kale qaari kala yaqaana farshaxanada sidaas darteed ay uga jeexjeexeen fareymkoodii kuwii qiimaha hoseeyeyna ay u qaateen wuxuuna sheegay konor hal nin magiciisa oo ka mid ahaa shaqaalihiisa isagoo yidhi ninkaas ayaa howla ai kala dabaray intaan maqanahay ciidankiina way la yaabeen muxuu konor u fadeexaynayaa shaqaalihiisan waa la soo qaban karaa ninkaas magiciisa uu sheegay laakiin waxaa la ogaadeen ninkan uu konor sheegaya ee shaqaalihiisa ahaa inuu dhintay oo uu ka mid ahaa labadii nin ee aan halka hore kusoo sheegnay weliba gaar ahaankii wadna xanuunka u dhintay meeshanna waxaa ka jira shabakad weyn oo isku xidhxidhan oo ka kooban maafiyo iyo tuugo waynaan ku wareeraynaa haddii ayn isnanaahno ka sheekeeya waxaba laakiin muhiimadu waa konor aya howshan tuugannimadaa qorsheeyey laakiin waa la xidhay ka hor intaannu fulin waxaana lagu xidhay tuuganimo kale shaqaalihiisii ayaana sii waday hawshii ninkii dhintay ee wadna xanuunka u dhintay ayaana gacanyara u ahaa konor oo u han jiray alaabaa uu soo xado laakiin markii uu dhintay ninkaasi waxa la wareegay arrinkaas william oo ilaa hadda isaga ayaa gacanta ku haya waxyaabihi uu konor soo xaday sidaan idiinsoo sheegayna waxay doonayaan inay heshiis la galaan ciidanka heshiiskaas oo ah inay iyagana sii daayaan oo ay ka baabiiyaan dembiga weliba shanta milyan ee doolarna ay iyaga siiyaan laakiin ciidanku way diidanaayeen heshiiskaasnor ana wuu diidanaa inuu xog dheeraada bixiyo ilaa ay heshiiska ogolaadaan williamsna wuu diidanaa inuu hadla ilaa heshiiska la oggolaado f b iduna way diidanaayeen inay heshiiska galaan ilaa xog dheeraada ay sheegaan ama ay u keenaan mid ka mida farshaxanada ay hayaan waxay u keeneen conor iyo william ninkii saxafiga ahaa qaybo ka mid a rinjigii lagu qoray farshaxanadii ay hayeen waxaana baadhay rinjigaas khubaro uu leeyahay mudxafkii kuwaas u xaqiijiya in rinjigan uu yahay mid qadiimiya oo la isticmaali jiray qarnigii toddobiya tobnaad oo ahaa wakhtigii farshaxanka la sawiray waana isla rinjigii wakhtigaas lagu qori jiray farshaxanada dabcan rinjiganna wuxuu ahaa caddeyn xooggan oo muujinaysa inay raggani hayaan farshaxankii laakiin ciidankii markaa iyagu gacantooda ku baadheen waxay sheegeen inaanu rinjigan waafaqsanayn isla farshaxanka laga xaday madxafkaas wayna diideen caddayntaas kiiskan dhexdiisana qof kastaaba wuxuu lahaa hadaf gaara tuugadu waxay rabeen inay helaan baryealid iyo shanta milyan madxafkuna wuxuu rabay inuu farshaxanka soo celiyo ciidankuna waxay rabeen inay qabtaan oo ay maxkamadayaan tuugada waxayna ka dalbadeen ciidankii conor iyo williyam inay u keenaan hal mid oo kamid a farshaxanka ay hayaan si ay ugu qancaan oo ay u fuliyaan dalabkooda laakiin markay kala tashadeen arrinkaas abukaatahoodii abukaatohoodii wuxuu ku yidhaaha samaynina arrinkaasi waa arrin doqoniimaa sababtoo ah haddii ay dhiibaan farshaxanka waa la xidhayaa markaba wax ilaalinayaana ma jira oo heshiiskii muu dhammaan wadahadaladiina way istaageen oo may sii socon ugu dambaynna dhinacyadii oo dhani way khasaareen konor wuxuu dhammaystay xabsigiisii wuxuuna kusii jiray xabsiga saddex sanno oo dambe williamsna waxaa lagu maxkamadeeyey dembiyadii lagu haystay madxafkiina muu soo cishan farshaxankii ciidankiina may awoodin inay soo xidhaan tuugadii fulisay dhacan kiiskanna weli waa mid aan la xallin ilaahay baana og meesha ay hadda yaalaan farshaxankaasi konor oo sawirkiisu kanyahay isagao weynaadayna waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay dadka aadka u yar ee og meesha uu farshaxankaasi yaallo intaasi uuna ku eegyahay daawadii al muuqaalkeenna maanta hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaada leyg saarto sabiskaraybna saar haddii aada ku cusub tahay janalkeenna ogaal cusub waad mahadsan tahay